waxaan soo deynay oo xurriyadoodu dib u helay in ku dhawaad 12 wariye 12 ka wariye shaqaaqadii ka dhacday jeelka weynaa Hargeysa ayaa xadigoodii runtii lagu xiray maantana xurriyadoodii bay heleen oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo runtii waan u mahadcelinayna mar labaadka waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo hawsha isagu qayb la xalla ka qaatay siidaynta saxafiyiinta iyo taliyaha ciidanka biliska waxa kale oo si gaar ah ugu mahadcelinaya xildhibaanada halkan imiga taagnaa xildhibaan Rambo iyo Xirsi iyo Cabdullaahi Gacmo dheere iguna hayb qayb la xalla ka qaatay dowlad baynu nahay sharci baynu leenahay sharcigaasa ummadda iyo dowladnimada iyo dadka runtii kala hagaya waxay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ku ololeysay oo ay ku kaambay gareysay inuu sharcigu sareynayo sharcigaana runtii sareynaya aad iyo aad baan madaxweynaha iyo cid kasto ka qayb qaadatay baa ugu mahadcelinaynaa runtii waanan ku faraxsanahay inay xurriyadooda helaan inta sidii wasiirka warfaafintu iyo wasiirka arrimaha guduhuba sheegayna iyadana waxa aan runtii sharcigaas aynu ku kala baxaynaa sharcigaasaana dalka u yaala cidda sharciga ilaalisaana si sharciyada ayay runtii ay uga qayb qaadanaysaa oo xurriyadooda u helaysaa ciddii sharciga ku gaftana laamaha sharciga iyo amniga sharciga marinaya waxaa hore laydin ballan qaaday in sifaha sharci la marin doono sharcigana lagu kala bixi doono sharciguna uu sarreyn doono ciddii xurriyadiisa ay siisaana xurriyadda ay qaadan doonto ciddii sharcigu runtii uu reebaana sharciga iyaduna ay runtii ay sharciga wajihi doonto waxaa marka ka wadaa halka waxaa ka hadlay dhalinyartii xabsiga ku jirtay runtii aad iyo aad baan uga xumahay inay saa u hadlaan waayo waa dad muwaadiniina qofku muwaadinkeena qaladna wuu samayn karaa dembina wuu geli karaa qarankooduna wuu cafin karaa sharciguna waa sii dayn karaa runtii waana xukumi karaa dadka aad ka warramayseen ee xabsiga ku jira waxay xabsiga ugu jiraan ay xorriyadooda u waayeen waa falal iyo dembi ay qaranka ka galeen qofkuna haddii uu qalad sameeyo qaladkiisa macsuum maaha waa lagu qaadayaa sharcigeennana waynu fulinaynaa ciddii dambe ee wixii dambe samaysaana sharciga inoo ka dhaxaynaya oo runtii samaynaya oo inoo kala dhaxayn marka waxaan jecelahay in arrinta la siyaasadeeyo oo runtii si qaldan loo dhigo oo aada runtii raggii halkan ka xildhibaanada ahaa aad sharafta ka xayuumisaan iyagoo idiin doodayay oo runtii idiin madaxweynaha idiin hor fadhiistay oo meel walba runtii idiin maray annagoo mas-uuliyiintiinaana runtii iyaguna aanu idinla joogno insaa loo hadla runtii aad iyo aad umaan jeclaysan laakiin mar walba Soomaaliland waan ku celinayaa saxaafadda iyo xorriyadeel qowlku waa mid aynu ku soo nabad iyo caanamaanlay waa mid ay xukuumadda madaxweynuhu ilaalinayso waa mid aanu ku dhaqmayno laakiin cidna sharciga kama weyna qof sharciga ka weyni ma jiro xeerar baynu leenahay dastuur baynu leenahay dastuurkaas iyo xeerarkaasi cidda uu xidhnaana way xidhmayaan cidda uu sii daayaana way sii daysmayaan waxbayaan lagu tiigaalin waxa kaloo iyada halkan doonyar haligelin ka bixiyo dhallinyartii halkan ka hadashay qaar rag si fiican u hadlay bay ahaayeen meelihii ay ku xidhnaayeen iyo ciidamadii kala duwana ka mahad sheegtay qaarna qaar acaayay oo aflagaadeeyey bay ahaayeen marka ciidamada iyagana xaal baanu siinaynaa raalligelinna runtii waanu ka bixinaynaa aqadafkaas iyo waxyaabaha runtii lagula kacay aynu kala saarno shacabka reer Soomaaliland iyo warbaahintaay haddii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi mucaaradnimadeeda iyo xusbiga kulmiye iyo qarannimada dadka daldaloolinaya ee musbaarka ku mudaya ee marka la qabto waxaynu dhaqan u lahayn si wadajir ah iyo caada ah inaynu meel runtii uga soo wada jeesano annagu xukuumadda dowladdiinii weeyaan dadkiinii weeyaan idinkama difaacayno waanan la dhaliili karaa dulqaadna waan u leenahay in runtii wixii laga sheegayana hore imikaba waa sheegtaan laakiin waxyaabaha qarannimadeenna wax u dhimaya ee sumcaddeenna dilaya taanu ka waaninayna dhallinyarta ee aanu uga digayna runtii waa taas in la kala saaro qarannimada iyo mucaaradada yara soke geed weyn baynu nahay oo runtii damala geedka weyn ee damala laamaha ka baxay laanta doonto waad noqon kartaa xisbiga doonto waad geli kartaa laakiin jirida yaan la jarin baan leena waar jirida iyo qarannimada yaan la jarin ayaanu runtii dhallinyarta iyo warbaahinta runtii aan u jeedinaynaa cid dalkeenna soo fargelin kartaa ma jirto
عد أطباق لو درك رق علي عد إنك لو مملكة الحكومة ما جرتوا آدي آد بل أنت ورسيد وناكسن وهذا الشيء رقم هاد علينا يا أنت سيد حنو هذا الشيء حال بقى بحنا يا والتحدي ملك استلقى غضو ورتي وحلب أن شرين بالشدة هي مجتمع على جبارو هرا واحد نقرني وحير كان الصحافة ورتي نفريا ودستور كان نفريا وحيرك عينو دقينا نفريا إن ما لها عيد ماذا يحبسيلا يحريها الدولة ده وارتفضرن ودل لترن وصغن رنتي اللي جسيدا يو عدي انت وحان هاي كوك على ايه ده رنتي وحي واجب كده وارن بقى لقو قبطي وحا لقو سوا قبطي شرعي ومحكمة بقى لقو مرايبان كوري مسا شرعي درها لقو سوا قبطي هذا روان كوري عدنا يا دلك الشرعي غاك حق شقية حير باك هو ادخل لقنتا حير كوحي وكار ربي عدي لقو قبطي ايه قفشي شرعي غال هرقير يا باكوري هرمود ADSL بلاس و ادهوك عصوبو كو سهلية اناد كو حرناتو انترنت لي حوارة ديرية افر يلاباتن كساع كو درسو ADSL بلاس وحو كو سينا يا لايند لايناد كو لحريري كرتو اصحاب تادا قرابة دا اما اد كو فولين كرتو هولا حفيس كاگا كاس او ايلا سعوتو دقيقة دا فريئة حرموين كالدوان او قيمة جبن يا اناد سفو دودوكو حويلان كرتو حساب تادا موبايل كا وقار كم إذا فايدوينك أذيقا إنترنت كهرموت ADSL بلاس قريقا حفيسكا أما حرونت الشركة دادا استعمال ADSL بلاس وكو حرنو دوني دا